Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaw kanalka Afifa Warsame. Maanta waxaa rabay inaan ka hadlo waxyaabaha qofka bini'aadanka ah ku sababa inuu noqdo perfectionist iyo siyaabaha aan uga gudbi karno. Xaqiiqdii qofku inuu noqdo perfectionist waa dabeecad marka uu dhasho kadib uu qaato ma ahan wax lala dhasho. Waxaa jiro qofka bini'aadanka ah ku kalifa dabeecadan maskaxiyanka waxa koowaad oo ku kalifi kara ayaa waxay tahay khibrad caruurnimo uu qofku la soo kulmay inta uu yaraa. Qofku markii inta uu yar yahay waxyaabo hadii uu la kulmo ku sababi kara inuu noqdo perfectionist amaba qoyska uu la noolaa ay ahaayeen qoys noocaas ah, dabeecadaas ayuu hormarinaa, marka uu weynaadana qof noocaas ayuu noqonaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa waxa kale oo ku kalifi kara in ay tahay qofku inuu haysto dad ku dhiirigeliya mar walba inuu perfectionist noqdo, dad ku dhiirigeliya mar walba inuu wax saxo, oo laga yaabo qofku inuu haysto qoys ama asxaab markii uu wax qaldo ku qoslaa, markii uu wax saxana u sacabtuma. Qofka bini'aadanka dadka ku hareeraysan markii u sacabtumaan markii uu wax wanaagsan sameeyo, markii uu qalad sameeyaan hadii ay ku dhaliilaan, waxa laga yaabaa mar walba inuu waqtigiisa iyo juhdigiisa uu ku baxsho sidoo mar walba uu wax u sixi lahaa. Markii uu wax qaldana waxay u badan tahay inuu niyad jabo. Sidoo kale waxaa ku kalifi kara qofka inuu isku kalsoonaantiisu ay yartahay. Qofka marka isku kalsoonaantiisu ay yartahay wuxuu ka cabsanayaa dadka diidmadiisa iyo sidoo kale dadka eedeyntooda. Marka wuxuu isku dayaa mar walba inuu wax saxo. Si uu wax u saxana wuxuu mar walba dooranaa waxyaabo yaryar oo fudud oo uu saxi karo. Wuuna ka cabsanayaa waxyaabaha waaweynka ah amaba wax noloshiisa wax ka bedeli kara inuu sameeyo, asagoo kaliya ka cabsanaya dhaliilaha dadka amaba ka cabsanaya inuu waxaas ku fashilmo. Marka waxay tahay sideen uga gudbi karnaa dabeecadan maskaxiyanka ah. Dabeecadani waa dabeecad maskaxiyan ah. In aad ka gudubtana waxay ka qaadanaysaa waqti, ayna kaaga baahan tahay tababar maskaxeed. In maskaxdaada waxyaabo badan aad ku tababarto, waxyaabo badanna inaad aad xaqiiqsato ayay ku xiran tahay inaad dabeecadan ka gudubto. Qodobka koowaad oo kaa caawinaya ayaa waxay tahay horta marka koowaad inaad qirato inaad dabeecadan leedahay amaba inaad aqoonsato inaad tahay qof perfectionist ah. Inaad horta waxa qirato amaba aad waxaan aqoonsato waxay kaa caawinaysaa inaad waxaan xalido 100%. Haddii ka waran aadaba aaminsanayn inaad noocan tahay xalin ma kartid, laakiin wax kaliya ku xalin kartaa marka koowaad ayaa waxay tahay inaad aaminto amaba qirato in aad noocan tahay. Talaabada labaad oo ay haboon tahay inaad qaado ayaa waxay tahay inaad fahanto inaad isfahanto. Inaad isfahanto waxaan kala jeedaa inaad fahanto waxa kugu kalifa iyo xilliga aad waxaan sameyso amaba xilliga perfectionist tahay iyo dadka aad la joogto. Haddaad intaas taqaano waxa laga sameyn kartaa inaad dadkaas ka fogaatid iyo waxyaabahaas kugu kalifaya aad ka dheeraato. Talaabada saddexaad ayaa waxay tahay in aad ogaato cawaaqibka ka dhasha. Dabeecad kasta waxay dhalisaa cawaaqib xumo iyo cawaaqib wanaagsan. Marka balgaro cawaaqibka xun ee aad ka dhaxasho inaad perfectionist tahay. Qofka bini'aadanka ah markii uu ogaado waxaan cawaaqibka xun oo kaga imaanaya waxay ku kalifay inuu go'aan qaato oo waxaan iska dayo. Marka adigu cawaaqib xumada kaaga imaata bal ogaaw. Taas cawaaqib xumadaas inaad ogaatidna waxay kaa saacidaysaa inaad ka fogaato inaad perfectionist ahaato. Talaabada afraad oo aad sameyn karto ayaa waxay tahay in aad horta ogaatid wax walba in cashir laga barto. Gaf walba inuu cashir leeyahay, guul darro walbana inay cashir leedahay. Nolosha hadii aadan mar wax qaldayn way adag tahay inaad waxyaabaha kale soo socdo inaad saxdo. Marka si aan waxyaabaha soo socdo u saxno waa markooda inaad qalad sameynaa. Marka madaxaada gali amaba qiro in gafka iyo guul darrada cashir laga barto. Midda shanaad ayaa waxay tahay aad sameyn karto in horto
aad aaminto inaad tahay qof la qaadan karo. Macnaha qof la qaadan karo waxay tahay waxaan markii la qaadan karo laba dhinacba waa leeyihiin, dhinac xun iyo dhinac wanaagsan. Marka adiga inaad tahay qof la qaadan karo inaad is aaminto, inaad dhinac xunna leedahay, dhinac wanaagsanna leedahay. Waxa markii la qaadan karane waxaa badan yacni dhinacooda wanaagsan badan, sababtoo ah haddii dhinaca xun ay badan yihiin lama qaadan lahayn. Marka adi naftaada u sheeg qof la qaadan karo inaad tahay, naftaadana u sheeg yacni in waxyaabaha wanaagsan ee adiga kugu saabsan ay saaid u badan yihiin, yacni ay ka badan yihiin inta aad leedahay iyo maaragtay waxyaabaha qaldan oo adiga kugu saabsan oo aad leedahay. Midda kale oo aad samayn karto ayaa waxay tahay marka aad shaqo samaynayso ama hawl qabanayso inaad u qabato si hagar la'aan ah. Yacni marka wax si hagar la'aan ah u qabato, haddaad ku guuleysato iyo haddaad ku guuldareysato waa inaad isku qancisaa horta inaad u hagar baxday. Dadka qaar waxaa laga yaabaa shaqo aysan u hagar bixin inay rabaan inay u dhamaystirnaato oo ay perfect u noqoto. Maadaba u hagar bixinay xageed ka rabtaa inay ku dhamaystirnaato ama ku guuleysato. Adiga wax walba qabanayso u hagar bax. Taas waxay ka saacidaysaa in hadhow hadda ku guuleysato waa u soo dadaashay. Haddii aad ku guuldareysatana yacni waa u hagar baxday, juhdiga waa bixday, waqtiga loogu talagalay waa gelay, yacni naftaada waxay noqonaysaa mid aad cafisay. Midda u dambeyso oo aad samayn karto ayaa waxay tahay inaad aaminto horta kala dhimanaashuhu adduunka waxay u tahay tiir. Macnaha waxaan kala jeedaa qof walba hadduu ahaa qof dhammaystiran dadku iskuma baahdeen, yacni qofba meel iska taagnaa lahayd. Marka kala dhimanaashuhu waa wax adduunka isku haya, waa wax dadka isku haya, wax yacni xiriiraadka dadka ka dhaxeeya yacni wanaajiya. Tusaale adiga haddii aadan dhammaystirnayn oo in aad leedahay qof kale wuxuu isku dayaa inuu ku saacido, inuu qofkaas ku saacidana farxaday u tahay. Yacni haddii uu ku saacido adina wanaaga qofkaas u qaaday, yacni calaaqaad wanaagsan aydan dhex maraya. Adina sidoo kale inaad dadka caawiso, dad wax u tartaa rabtaa, ka waran haddii dadka dhan wada dhammaystiran yahay caawinaya wax u tare. Marka aamin oo madaxaaga ku hayo kala dhimanaashuhu waa wax maskaxdaada, yacni waxaan ka wadaa kala dhimanaashuhu waa wax yacni adduunka isku haya, wax adduunku u baahan yahay. Marka intaas qodob aan soo sheegay hal qodob ma jiro si ficil ah u sameynayso. Ayaga dhan waa wax yacni u baahan inaad maskaxdaada ku tareengareyso, wax u baahan yacni in maskaxdaada in muddo aad ku hayso oo aad iska dhaadhiciso. Sababtoo dabeecadan ayaa waxay ahayd markii horeba dabeecad la iska dhaadhicishay. Waxa kaliya oo adiga gudbi kartana waxay tahay qodobadan aan ku soo sheegay inaad ayagana iska dhaadhicido. Muuqaalkayga maanta intaas uu ku kooban yahay. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.